السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكتر لما نخيرتنا داونا إساي هالكن هو تلفزيون كعالمي بدا عس 24 تي في حرنتو كل إياهاي مقالة ده هرقيسا داوضي الوحاين السوق قارنا هذه هاني دي السوق بنشرني وروحانو قي قصو مالي دو دكتي عالم كينتي سكلبان دين كهين واركا وحن لسو عسين إساني قو نتش عبد محمد قد بدا واركا يغانو قدور قرانو وحا كمدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhanbaal taxsiye u diray dhammaan dadkii ku gooriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Buhol waxa maanta kulan ballaadhan wada qaatay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyagoona sheegay xilliyada la geli doono dugsiyada odayaal cuqaal iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay cadaalad darro ku tilmaameen kiis dil ah oo ay xiran yihiin 10 qof rabshada ka dhashay ismariwaaga xisbiyada ku loolamaya doorashada ayaa ka dhacay dalkaasi Zimbabwe daawadayaal intaas waa qodobada iyada warka ugu doorka roon leeymakana waxaad ku soo dhawaataan iyagu oo faahfaahsan